بسم الله الرحمن الرحيم ومع سنتي بعض الصحافة ده ما أنت سيدا دو جيدان هولك شاي باركا قرشاها إزبادل كغران ومالنتي لبعض وان قال ريجي أما بندقي عن كوستا مينينو إن شاء الله هالكي وحاين نقصة بوغضي غان عصدتا ده بندقي وحبضان إيغان كالاشي كيساني سيدي ay ugu qayb naqan lahaayeen qorshaha isbeddelka qaran khaasatan dhinaca maalka shaqo dalkan maanta sida aad u jeedaan waxa martay noogu halkan waa beesha caalamka ama qeydaha beesha caalamka sidii uu indhoola shaqeeya ayaa maanta bandhigga horumarka laga sameeyay shay baarka ayaan iga rabnaa inaan ugu soo jeedino si wada jir ah ayay hay'adaha caalamka ee annaga nala shaqeeya hawshan iyagana ay qayb uga yihiin iyagoo rabno inaan si wada jir ah ama waxqabadyada hortabinta leh ee ku saleysan himilooyinka qaranka kuwaasoo diiradda lagu saarayo kobcinta dhaqaalaha shaqo abuurka iyo maamul wanaagga intaba ayaa nagala shaqeynayeen kulankan maanta dhacaya ayaa si gaar ah loogu talagalay in deeqbixiyaasha caalamku ay ka helaan warbixin buuxda shaqooyinkii la qabtay saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay halkan lagu qabtay iyo waxyaabihii ka soo baxay sidaad aragteen halkan ayaa fursad iyagana laga siin doonaa in ay bal haddii ay su'aalo qabaanna su'aalihii aan halkan ka dhageysano talooyinkoodana ay ku soo daraan si qorshaha qaran ee aan ka shaqaynayno uu noqdo mid si fiican u taabagala sababtoo ah caalamku ayaa iyagana garab istaag fiican dhinaca inooga muujiyey waanaan u baahannahay sida aad kaloo ka warhaysaan isbeddelka qorshaha qaran khaasatan laabka hadda aan wadnay saddex isbuuc ee lasoo dhaafay ayaa wuxuu ahaa mid ay u dhan yihiin qaybaha kala duwan haddii ay ahaato dowladdii oo ay ka socdaan wasaaradihii iyo hay-adihii ay ka socdaan haddii ay ahaato ganacsatadii soomaaliyeed haddii ay ahaato qaybtii arrimaha bulshada oo iyagana qayb naga yihiin yaa iyagana waxaa ka mid ah bahda beesha caalamka oo iyaga saaxiibo dhow inalah iyaga nagala shaqeynayay maanta intaa ayuu daaraa hoolkan iyo shirarka ka socday waxaan rajaynaynaa hadduu ilaahay raalli ka noqdo in maalmaha socodana aan si habsami leh usoo gebagabayno shay baarka kan markii uu soo gabagabayno waxaa la geli doonaa qoraalkii rasmiga ahaa ee qorshaha isbeddelka qaran in markaasi loo gudagalo aad ayaa u mahadsantihiin wixii kale akhbaar dib ayaa laynaka wadaagi doonaa internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah